مدن يالي مروي دولة وحا كقوان إن أي سي ودو جيدي سعود كدب غراديين تبنتي لان سي أي شعب كوسو دورتان مدحدة كومة تشه قلياش الدولة وحين تاسي بنتي لان إيا سوماليا با وقليسا تاريخ وين تاريخ وحين كودية شو نغندون تا سوماليا انت ذكالي هدبا وحن سود وينيا عيد كستا او تلو إيه تبر كبيرينيسا جيدي سعود كديمقراطية دا بنتلان إيه دول سود وينيو وحي دلو دليل توسين أه وحن ربا إن آن سياسيين تا بنان جوغ أه كبيران حسبية السياسة دا بنتلان سي أي أركتدو دا وديبتان فقارياش كوحبون هنا كل سونادان دد وينها بنتلان أو تلادا سياسة دا لغو عليي مدنيا لي مروين وحما ما أنت درين كي لقي بسنة يا هو يوينك يا عرور تكق حي دقين تي حسوقة أن ليوم يلدين إمام الكسومان اللي أنا كوضان مقالة الله سبحانه كواس أو قرحة روبك يا كنا عدا كوها لي شيء جدا هوستودا وحن درين كي لقي بسنة يا بقلال عرورة كوا جومو بي دقين تي الله سبحانه وحن درين كي لقي بسنة يا كوا الله يردرن داوعيدي kasoo gaaray duqeyntii iyo weeraradii aan loo meeldeeyin ciidamada maamulka Soomaaliland waxay laas aanood ku dileen dad rayid oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo caruur waxayna ku dhaawaceen 1596 qof halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200,000 qof waxa kale oo si arxan darro ah madaafiic loogu garaacay oo la burburiyay goobaha caafimaadka dugsiyada waxbarashada masaajidada xarumaha korontada iyo biyaha hoteelada goobaha ganacsi iyo guryo degan ah maamulka Soomaaliland muddo 15 sano ah kula kacayeen dadka gobolka Sool Gaboodfal Caburin Xabsi iyo dilal qorsheysan oo si qarsoodi ah loogu laayay wax garadkii reer Sool gaar ahaan magaalada Laascaano waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ay isaga difaacayaan weerarka Gaboodfalka iyo xasuuqa maamulka Soomaaliland waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadaalka hiil walaal ee beelaha dariska la ah magaalada Laascaanood ku garab istaageen difaaca walaalahooda dawladda Puntland iyadoo u gudanaysa waajibaadka bini'aadnimo waxay magacaawday guddi arrimaha Laascaanood u xil saaran isku dubridida gargaarka dadka ka soo barakacay colaadda Laascaanood gudigaas ayaa ka shaqeynayay dib u dejinta dadka soo barakacay daaweynta iyo daryeelka dhaawacyada dawladdu waxay gaarsiisay 28,198 qoys oo qoyskiiba 6 ka kooban yahay ugu yaraan oo ka soo barakacay colaadda gobolka Sool gargaar raashin ah biyo ah caafimaad ah agab kale waxaa sidoo kale la abaabulay la iskula dubriday dhammaan hay'adaha bini'aadnimo ee dawladda Puntland iyada oo ka qayb qaatay gurmadka 28,939 qoys gaarsiiyay waxa iyana dhinaca waxbarashada dawladda u fidisay taakulo waxbarasho 15,504 arday oo ka mid ah ardaydii ka soo barakacday gobolka Sool oo isugu jiray dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeed loo fidiyay waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah iyo waliba manhajkii ay wax ku baranayeen iyadoo lagu guuleystay in 3,000 oo arday ay ka qayb galeen imtixaanada shahaadiga ee sanad siyaadka 2023 dhammaan deegaanada nabadda ah ay ku qaxeen ee Puntland oo ay runtii ka wada fariisteen degmooyinka iyo gobolada guud dhahaanba dawladda Puntland waxay soo dhaweeyneysaa baaqyada ka imaanaya inta nabada jecel gaar ahaan ummada Soomaaliyeed dawladaha dariska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Soomaaliland iyo golaha amaanka qaramada midoobay waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabada jecel una ciidankiisa kala buxo gobolka Sool hadii uu dhagaha ka furaysto baaq ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dawladda Puntland
waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn. Dawladda Puntland waxay naf iyo maal u hurtay sidii loo heli lahaa dawladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaan federaal ah si waafaqsan heshiiskii Embagathi ee 2004. Dawladda Puntland iyo dawladda federaalka waxay horey u wada galeen heshiisyo aan hirgelin. Heshiisyadaas ayaa dhammaantood lagu gaaray is-afgarad tubta dawlad dhiska dalka. Nasiib darro ma jiro hal heshiis oo ka hirgalay. Bishii Janaayo 2023 waxaa xukuumaddu soo saartay go'aan muujinaya mowqifka Puntland ee dawladda federaalka, taasoo ahayd inay Puntland u dhaqmayso sidii dawlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadkeeda dawliga ah si waafaqsan dastuurka Puntland qodobkiisa 4 farqadiisa 2 iyo dastuurka federaalka kumeergaarka ah qodobkiisa 142, isla markaasna aan diyaar u nahay si aan si gooni ah ula xaajoonno dawladda federaalka ah, balse aanan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirarka madasha wada tashiga qaranka kadib markii ay noo caddaatay in madashu noqotay mid aan u adeegayn danaha ummadda Soomaaliyeed, go'aannadeeduna halis gelin karaan wadajirka dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan aragti ka leenahay xalka qodobada masiiriga ah ee dhammaystirka geedi socodka dawlad dhiska hannaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay inaan dawladda federaalka ah si gooni ah ugala xaajoonno sidii loogu gaari lahaa heshiiska madambeys ah, iyadoo xukuumaddu ay magacowday guddi isugu jira xubno ka tirsan golayaasha dawladda ee 3 ah iyo xubno madax bannaan oo khubaro ah. Taasi ay ka dhigan tahay inaan diyaar u nahay wada xaajood dhab ah oo dalkan masiirkiisa looga arrinsado si loo helo dawlad sal adag oo waarta oo mustaqbalka jiilasha soo socota u adeegta. Mudanayaal iyo marwooyin, dawladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dawladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibanaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horreysay ugu cambaareyn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dawladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horey u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland, loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhameeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburun iyo diyaaradaha la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada milatariga Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelbarde. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo awoodda ciidamadeenna la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dawladnimada dadka wada. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadcelinayaa shacabka Puntland oo taageero iyo isla shaqayn u muujiyey xukuumadda aan hoggaamiyo. Waxaana ka codsanayaa inay garab nagu siiyaan howlaha weli dhiman si aan uga mari dhalinno ballanqaadkii hortubinta noolah. Xukuumadda Puntland waxay xoogga saaraysaa inay wax ka qabato amniga oo ugu horreysa xaaladda laascaanood, dhammaystirka doorashooyinka, oo haddii eebba idmo dowrka idinkaga aadan aad ka qaadan doontaan, iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan idiin rajaynayaa inuu kalfadhiga noqdo mid guul looga gaaro arrimaha masiiriga idin hor yaalla. Waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 52 ee golaha wakiilada Puntland
الله مهله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.